وين يقول سلامي؟ ها عجيب ورطة يقص لي والله لما كان يربي بيض وحن أنا كل كل شيء هذا ورنسيب كورت ميلا عشان مرول بيا وأنت أنا قلت جدا وصعد وحبين إن شاء الله يوحى هيد قندراس كذا كبا هذا قار خلا إيه تصيروا ونكسن أيوة ما أرتعيشين إلا أمي كل سعودي وهذيك هاد يلا سعودو وأني ما كاد قرني سينو حبيت نارتي نحرس ملا مر ولا بديفتها يدا هي ديباتوين كان هلا قندراس كود لهنا رجل ما إني شجع ولا لا يو ما أنت هذا قندراس كود سعودي ما دو بدقرني سين واسه فريمون دو لا فوليا هذا با قندراس كمان تو سعودي حبيبي با قندراس كا ايشي سينتا اد لو سعودي قندراس كاس قندراس كان بدينتا اما درير جيبوتيا يا از دي شي ماركا وان ايشي سينينا قندراس كمان تو ايشي سينتا وسعودا بابيان ان ايشي عن فرنا رغو في رحبان هين iyad wax ka dhacday oo taasna aan u badanahay paaska in iyaku ay sameeyeen paaska in iyaku ay sameeyeen dhaxdhigan xabadaas ayaan u badanahay soo dhaaf su'aashu waxa weeyaan wadadka halkan ma aragtay xurguftay ma aragtay dhaxmartay maxaa isku haysta ma dhul ma xoolo wayahay taa kala ka gudub sida ay carabka ay ku wada hayaanay kalna inaad mudan u filisteenay markay cadeecadoodan radio television diablo ay ka soo baxaan af soomaaliga ku hadlayaan waa af soomaali dacqurmay ah waa dad leey waa mas'uulo af soomaali xun dacqurmay meesha la soo joogsanayna weeyaan baa okay sidii ayna wada leeyihiin waan heshiisnay dadkan waa nabad baan ka dhexrinay okay nabadaad ka dhaxridin laakiin waxa weeyaan haddaad nabadaad ka dhaxridin runtahay dee ciidanka maad aragtay meel ka sadaadsan ummada sida aan maad aragtay gaar ugaaya waxaad u soo laabiladin si se vraiment nabadaysta aad sheegaysina beeshiiskaad ka dhaxridin ay meesha ay taalo la la se passa waxa weeyaan runtu waa qandaraas حد سولا بلادين واقن دراس ويان أفريعي سنة إرير جبوتنا حمان وين ورحت على مجرته وعدد ولا لا وعدد ولي قود ما دركتي عن لباتان لهين بانسكيشيس بها يعني صورة فو حبيا هذا بارير جبوتو تا أن أغعب صونا يعني horeen aan laba video oo hore aan uga sameeyney aniga ragii asxaabteyba aan scroll jirnay alaabo de sonva de jibutida waxa jira video aan ka sameeyney inaad xasuntiin maan kuwi aad nolo socday video aan xumbul ka sameeyney ormada dadkan maxaa loo qojisteen laayay dadkan maxaa ma aragtay aan loo archiveen laayay allo sawir laayo oo kaax si jour loogu waxayn laayay parce que halis bay u yihiin c'est un grand danger pour toute personne citoyenne égyptienne video galabaan wuxuu ahaa video aan ma aragtay abi ahmed aan lahayn qashinkaaga kaal naga qaado oromadaadan wadanka weyn ugu ma aragtay ilaa xabadi parasoolkan la qaybsantay oo meelan ka kaadina weyn oo lu kaliyatan ku joognaa talmo nagu ciliriyay wadanka ay kaal naga qaadaheyd waxaan lahayn videoga labaadna marka maanta xabadda ugu daran ee ugu halisan jabuutina maaha laba walaal oo ciis aan faro la isku yar tuuray maaha waxa wadanka oo halisan wadanka waxa halisan iyakuba way garanayaan wayna adeegsadaan waa oromada weeyaan walaalahayo oran bay nii sheegayaa nimanka halis u aha jabuuti ee halis waa ee la wareegay dukaamadii dhaqaalihii guryihii la wareegay kaartayaal ay weligood awalay ka baqi jireen ay maanta maarta asiiro fuu ugu faafeen waa nimanka weyn hadaba nimanka badda aan mad aragtay dadkeena waa dadka calool wanaagsan oo war naga daay waa dad masaakiin ah bidhaan la masaakiin maaha ee wax weeyaan
waa niman askara waa niman ugu maqan waa nimanka programka maartay gaarka ah wata niman kale askara shu inta saar bay maartay aanu soo galay subax wanaagsan ma nuudaleeyay salaafada sanfada jibuuti walaalkii samreen matan wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh.